xarunta guud ee maamulka xaafada Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo go'aanka maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ay ka qaateen maamulka iyo gacan ku haynta xarunta wakaaladda biyaha Berbera oo halbowle u ah nolosha bulshada ku dhaqan magaalo xeebada Berbera munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha haweenka dhalinyarada xaafadaasi ayaa lagu taageeray go'aanka gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka qaatay maamulka iyo gacan ku haynta wakaaladda biyaha Berbera ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafada Burcasheekh iyo wax garad kale kuwaas oo dhamaantood sheegay inay taageero heli iyo hoobale ay la barbar taagan yihiin go'aanka cad ee maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ka qaatay gacan ku haynta wakaaladda biyaha Berbera waxaana hadalladoodii kamid ah biya yaraan waagi bariyaba waxaan ka dacwoonaynaa biya yaraan waagi bariyaba waxaan ka hadlaynaa biya yaraan maanta inagoo tii ka hadlayna ayaa haddana maanta dhalaalkii yaraay magaalada soo gelay ayaa la doonaya in maxaan ku raali la isku turturo oo dadafka la kala qaado deeqix mayne oo ilaahay ay naqixine dee sida inoogu aynu dan moodno hayaynu yeelayna haddii ay ka dhigo waxa weeyaan waa ogtihiin maanta iyadoo ay caadi noogu socdaan baan haddana xaafadan carabiyu gaadhin waynu is wada ognahay markay haddana maanta ka sii daraan dee dhibteeda ay leedahay waxaynu markaa yeelaynaa inagu waxaynu ka nahay dee goboladana laba mid yihiin dad magaalo xeebeed baynu joognaa magaalo kulul baynu joognaa magaalo aambiyo ka maarmi karin baynu joognaa maxay noo daran markaa waxay noo daran waa maxay soo inaynu go'aanka maayarkeen raacno soo maaha inaynu markaa golaha degaankeen raacno waxaan sheegayaa anigoo magaci afka dhalinyarta gobolka saaxiil ku hadlaya in muxuu ahaayey aanay biyaha berberi u baahnayn loolan waayo laba loolan baa jira anagii xoolaha ku tartana biyaha oo sida xoolaha iyo dadka loo waraabin lahaaba berbera la isku haysta loola saddexaad ma qaadaya wasiirkana waxaanu leenahay biyaha anaga u tashanay maayirka golaha deegaanka iyo golaha deegaanka noogu muxuu ahaayey noo maamulaye wasiir sidaa ku aqbal oo dowladda hoose hoos bay ogtahay waxaa jirta boqolkiiba shan iyo soddon guri inaan lagaba qaadin lacag ma garanaysaa ay fiiho bishii ka soo baxdo bishii baan lacag laga qaadinay ay dadan yar yihiin oo waxba haysan waa ay dowladda hoose lagu dalaco biyeeda haddii la yidhaaho in la soo magacaabay baa halka loo soo magacaabayaa dee arrintaasi arrin aynu ka bixi karayno maaha marka waxaanu si cad u taageeraynaa inay biyaha gacanta noogu hayso dowladda hoose Cabdishakuur Cidin uu gacanta noogu hayo arrintaasi aanu taageeraynaa maanta nin magaalo kale ka yimid oo nolosha magaalo kale ogi berberi nolosheeda ma oga berbera nolosheedu waa biyaya layd biyaya layd ciddii ka haqabtiri karays ee ka warhaysay xogogaal waa ayuu maanu taageeraynaa kuwaasina wax way kuwii laga soo doortay taageeraynaa go'aanka golaha deegaanka ee biyaha ayaanu taageeraynaa waan taageersanahay mowqifkeeguna wuu taageersan yahay anagu waxaan leenahay wasiirka biyaha haysta ha isku kaaya garaacin ha isku kaaya ladhicin waxaanu taageersanay qodobka maayarka uu maa taageersay in lala hoos geeyo biyaha anoo ku hadlay magaca cuqaasha gobolka waxaanu aad cod dheer iyo cod gaabanba ku taageeraynaa go'aanka uu qaatay maayarka magaalada Berbera waxaanu leenahay qoladan dib nalaga keenaya dusha waraadar idima baahnin idimana qaadi karayne naga jooga golaha deegaankaanu doorana golaha deegaankaana matalaya golaha deegaanku waxay diideen waa waxay bulshada gobolka ay diiday waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageersanahay golaha deegaanka go'aamadooda go'aanka ay gaareen hawsha ay noo hayaan sida ay xaafada uga warhayaan sida ay bulshada uga warhayaan sida ay guriguri ugaga warhayaan baanu ku taageersanay go'aamada ay soo jeediyeen waxaanu leenahay ha noo hayaan golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo Cabdishakuur Maxamuud Cidin Waa Axmed Saciid Maxamed telefishanka caalamiga ah ee Kalsan TV magaalada Berbera